dowlada puntland iyo shacabkeedu waxay mudo dheer hurmuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi wax wada lahaansho iyo nidaam federaal ah oo heshiis lagu yahay sidoo kalena uu qeexay axdiqarameedkii shirweynihii imbigati ee kenya sanadkii iyo shirarkii ay kasoo baxeen heshiisyadii garoweiyo garowe o ee disembar iyo febroayna ku ansixiyeen magaalada muqdishoergadhan xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed bishii agost kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wadaa sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah dimuqraadi ah kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli karaa arintaasi dowladda puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka si taasi loo gaarana in ay muhim tahay in marka hore heshiis siyaasi a laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada kontonaad conton iyo koowaad conton iyolabaad contoniyo saddexaad konton iyo afraad iyo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay kamid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah hanaanka cadaalada iyo qaybsiga khayraadka dalka dowlada puntland waxay si adag uga soo horjeeda ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowladdhiska hanaanka federaalk ee somaaliya gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarkaa si aan soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadiida asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hannaanka federaalka kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka e sharci darada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee nc c iyadoo la wada ogsoon yahay in puntland aysan qayb ka ahayn dowladda puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka ku-meelgaarka ee federaalk laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummada soomaaliyeed sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka ku-meel gaarkaah waxaa la baal maray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u egista iyo dhamaystirka dastuurka kumeelgaarkaah ee ku cad cutubka toaad farqadiisa aafraad ee dastuurka kumeel gaarkaa baarlamaanka soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub waxaa dhamaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo murana la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay waxaasi aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub waxaa wax ka beddel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub ooaan heshiis lagu ahayn khilaafsanna hanaanka federaalaynta dibu heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib dowlada puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni karaa xasiloonida iyo wadajirka dowladhiska soomaalia dowlada puntlad waxay muujisay dulqaad waxay dhigtay gogol wadahadal waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ee <ETS> ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore rasl wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta somaliyed waxay uga digaysaa madaxweynaha soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalk ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay dowladda puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha soomaaliya gudoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ee soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arimaha soomaaliya gaar ahaan wadamada maraykanka britain midowda yurub qaramada midoobay midowda africa denmark swiden jermany witzerland norway qatar turkiya iyo imaaraadka in hadii la meelmariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowlada puntland u hogaansami doonin aqoonsana doonin kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayndwaamahadce dadka soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska soomaaliya intaasna waxaa ku eg warmurtiyeedka ae caawa soo saartay dowlada puntland ee xubinta ka ah dowlada federaalk ee soomaaliya waa mahadsantiin